kulan ay ku yeesheen laanta iswadan ee xisbiga wadani magaalada Stockholm ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen heshiiska saddex geesoodka ah ee isla gaareen xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad kulankan oo shir gudoomiyay gudoomiyaha xisbiga wadani laantiisa wadanka iswadan maxamed abdullahi kaahin oo ay hareere fadhiyaan saraakiil ka tirsan xisbiga wadani laantiisa wadankan iswadan ayaa waxa ay ku bilaabeen hadalkooda inaan taageero oo hambalyeyno heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay gaareen xisbiyada mucaaridka iyo dowladdu heshiiskaasoo runtii aan odhan karno waa heshiis wax ku oola guulna u ah qaranka Soomaaliland. Heshiiskanu ma aha heshiis xisbiyadu ku guuleysteen, mana aha heshiis dowladdu ay ku guuleysatay, waa heshiis shacabka reer Soomaaliland iyo qarannimada Soomaaliland ay ku guuleysatay. Waxaynu ognahay sida ay inoo ragaadiyeen golayaashan muddada xaddhaafka fadhiya. Waxaynu la soconnaa in maanta qarannimadeennii iyo sumcaddeenniiba ay hoku sii dhacayso. Waxaan leeyahay heshiiskanu waa heshiiskii inaga saari lahaa maanta marxaladda aynu ku jirno ee sumcaddeennii kor u soo qaadi lahaa. Taa awgeed waxaanu leenahay oon ku celinaynaa in xukuumaddu heshiiskan sida uu yahay ay u fuliso oo aan haba yaraatee waxba laga daba keenin. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland in ay u diyaar garoobaan doorashada deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada oo muddo badan la sugayay runtii ahna mid inaga saaraysa marxalado badan oo waddankeennu maanta uu ku jiro. Maanta waxaan halkan isugu nimay inaanu taageerno qodobadii xisbiyada mucaaridka iyo dowladda iyo international community-gu isla gaadheen si ay u dhacdo doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku sanadkan 2020-ka. Waxaan arintaa haddaanu nahay xisbiga wadani ee laanta Sweden, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa go-aamada waxtarka leh ee Soomaaliland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ka talinaya. Waxaanu halkan hambalyo iyo salaan uga diraynaa labada xisbi mucaarid ee go-aanka fiican soo gaaray, arrimaha Ilaahay u fududeeyey. Marka taa lafteeda ayaanu ku taageeraynaa iyo badbaadada Soomaaliland ay ku badbaaday hadalka ka soo baxay labada xisbi iyo xisbiga iyo madaxweynaha iyo xisbigiisaba. Waxaan aad u taageerayaa go-aamadii ka soo baxay ee isla gaadheen labada xisbi qaran iyo xukuumaddu. Aad baan u taageersanahay. Marka insha allah waxaan rajeynayaa in go-aankaasi sidiisa ku fulo. Waxaan aad soo dhaweynaynaa heshiiskii ay gaareen saddexda xisbi ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee muddada dheer soo jiitamayay 2 sano. Markaa maasha allah waa soo dhaweynaynaa, waana soo ducaynaynaa. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa in la hirgeliyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh markaa loo hawlgalo. Taageerayaasha wadaniya ee isugu yimi halkan, maanta waxaanu taageeraynaa go-aanka la soo gaadhay ee labada xisbi iyo madaxweynuhuba gaadheen. Aad baan ugu farxnay. Waxaanu doonaynaa inuu sidaa ku fulo oo lagu sii wado. Waanaanu taageersanahay markaanu nahay xisbiga wadani ee laanta Sweden. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha iyo odayaasha xisbiga wadankan Sweden. Waxaanu maanta halkan isugu nahay ragii dumarba guddi iyo taageerayaasha xisbiga barkoodba inaanu taageerno arrinka wanaagsan ee maanta xisbiyadii iyo madaxweynihii ay isla gaadheen, kaasoo muddo la sugayey, aad iyo aadna dalka ugu rabtay hadday noqoto shuruucdii dalka oo iyaduna iska muddo dhaafaysa ama lagu tumanayo ama xisbiyaha ahaato ama magaranaysaaye xagga madaxtooyadaba ha ahaato ka socon weydo. Waxaanu leenahay maanta waxaa inoo soo baxay taaniskaasoo ah in dadkii maanta doonayay 17 sannadood qoladii fadhiday wixii lagu bedeli lahaa inaan maanta helo, waana taaniska keliya maanta adduunyadu inoogu soo joogsanayso ee aynu marka horeba adduunyada ka iibin jirnay. Waxaanu leenahay inaan wax ka baranno 30 sano aynu dowladdu soo ahayn baynu maanta u bislaanay. Yuusuf Cabdina, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.